ayna ku bilownay wararkeena ka soo gaaraya madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku warabaya in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu wado in saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo ra'iisul wasaarihiisa cusub warar ayna madaxtooyada ka leeyahay waxay tilmaamayaan in 48 saac ee soo socota uu madaxweynaha jamhuuriyadda soo saari doono wareegto uu ku soo magacaabayo ra'iisul wasaaraha cusub ilaa hadda lama oga shaqsiga uu yahay hase ahaatee waxa si weyn xilka loola xiriirinayaa shakhsiyaad uu ka mid yahay Hanad Cabdullaahi Axmed Cadu oo ahaa safiirkii dowladda Soomaaliya u jooga waddankaasi Faransiiska kaas oo aan warqadihiisa weliga gudoomin waxaa sidoo kale xilkan si weyn loola xiriirinayaa wasiirka ganacsiga ee xukuumadda hadda xilka sii haysa siyaasiyiin fara badan ayaa isku soo taagay xilkan laakiin inta ugu badan waxa aan dul saaran cadaadis xoogar oo ku aadan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ku doonayso in dalka ay uga hirgeliso doorasho qof fiicada taas oo ay hormuud u yihiin madaxweyne Farmaajo iyo gudoonka baarlamaanka Soomaaliya arrintan waxaa ka dhala karaa leeyahay xiisad siyaasadeed oo u dhaxaysa dowladda dhexe iyo sidoo kale mucaaradka oo si weyn uga soo horjeeday in hay'adaha dowladda muddo kororsi loo sameeyo soo magacaabida madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ra'iisul wasaaraha ayaa shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u sugayaan waxaana suuragal ah in dib u dhaco magacaabida ra'iisul wasaaraha laakiin wararka ee madaxtooyada ka helayna saaka waxay tilmaamayaan in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ra'iisul wasaaraha ku magacaabo 48 saac ee soo socota haddii aysan wax isbedel la dhicin wararka ku soo koray barnaamijyadeena dambe ayaynu ku soo gudbi doonaa insha Allah laakiin isla wararka madaxtooyada ay naga soo gaaraya haddii aynu ku sii socono madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa la soo sheegaya in kulamada loo kala kicin uu la leeyahay qaar ka tirsan madaxda maamulka Puntland oo ugu horeeya madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Puntland iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya wararka madaxtooyada aynu ka helayna ayaa sheegaya in kulan gaar ah uu uga socdo aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada Sool Sanaag iyo sidoo kale Cayn kulankan oo markii hore ku bilowday casho sharaf ee madaxtooyada Soomaaliya ku soo dhaweeyay xubnahan ka socda Puntland ayaa madaxweyne Farmaajo uu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka halka madaxweyne ku xigeenka Puntland iyo sidoo kale xildhibaanadu ay iska xog wareysteen xaaladda deegaanada ay ka soo jeedaan wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hayo mashruucyo loogu talagalay deegaanada SSC kulamada ayaana looga wada hadlayaa hirgelinta mashruucyada dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu deeqday deegaanada SSC iyo sidoo kale baahinta hanaanka shaqo ee dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaanada guud ahaan balgaarsiya deegaanada SSC ayaa waxaa sheegtay Soomaaliland iyo sidoo kale Puntland laakiin deegaanada ayaa xil hore sameystay maamul ayaga u madax banaan kaas oo aanan shaqeynin hase ahaatee waxaa iska cad in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal xoogan ku bixinayso in xuquuqdii deegaanada ay lahayd ay raadiso warqaatii feeyaa naga la socotaan wararkii warbixinadii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan qaramada midoobay iyo baasha caalamka ayaa walaac ka muujiyay sharciga galmada oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya la horgeeyay shalay kaas oo dib loo celiyay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya oo ka jawaabaya xeerkan ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin isku dayga miiska gudoomiye mursal uu saaray xeerkan ku saabsan galmada oo ku tilmaamay mid cusub qaramada midoobay ee saaxiibadeeda kale ee Soomaaliya ayaa u muujiyay walaac ay ka qabaan gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan isku dayga miiska lagu soo saaray sharci cusub oo aan sax ahayn kaas oo ogolaanaya guurka caruurta kana hor imaanaya heshiisada caalamiga ee arrinta la xiriirta ayaa lagu yiri qoraalka xafiiska qaramada midoobay qoraalka ayaa intaa lagu daray xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya waxa uu ku boorinayaa golaha wasiirada ee dalka inay dib u soo celiyaan hindisi sharciyadka dambiyada galmada ee asalka ahba yiraahdeen xildhibaanada waxay ka doodeen in xeerkan uu ka hor imaanayo shariicada Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida sida awoodeed waxay dalbadeen in dib loo celiyo maadaama dastuurka dalka uu dhigayo in wax waliba oo ka hor imaanaya diinta aan xeer ahaan loo ansixi karaynin gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka xildhibaan Mahad Cabdalla Cawad wuxuu golaha ka hor sheegay in la hagaajinayo ciwaanka xeerka qodobada cabashada laga qabo iyo sidoo kale hab diyaarintiisaba baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay dood adag ka yeesheen akhrintii koobaad ee hindi sharciyadkaas dambiyada la xiriira galmada dumarka qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ku tilmaamay sharcigan in uu gabi ahaanba yahay mid ka hor imaanaya diinta Islaamka waxaana ay dalbadeen in dib loo celiyo intii uu socday kulanka baarlamaanka waxaa la yaab ahayd in xildhibaanada qaarkood ay dalbadeen in gabi ahaanba qodobka laga tanaasulo isla mar ahaantaana kulanka looga hadlo arrimaha doorashooyinka dalka waxaa jiray tuhun weyn oo ah in xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay doonayeen in madasha amaba kulanka baarlamaanka ay ka sheegaan muddo kororsi hay'adaha dowladda loo sameynayo 138 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya
ayaa saxay Muuse kan muddo kororsi laba sano ah hay'adaha dawladda gaar ahaan baarlamaanka iyo sidoo kale madaxtooyada lagu sameeyo laakiin kulankii shalay dhacay ayaa kaliya ku saabsanaa arinta la xiriirta sharciga ee galmada oo ka hor imaanaya diinta Islaamka taas oo doodii baarlamaanka qabsatay kadibna qodobkaas gabi ahaanba waa laga booday laakiin waxa la filayaa in kulamada soo socda ee baarlamaanka Soomaaliya ay xilibanadan ku soo gudbiyaan ajadahooda ah in mudukararsi loo sameeyo hay'adaha dawladda ayagoo xogsanaya in dalka ay qasab tahay inuu galo doorasho qafiicooda oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si weyn u taageerayo waa hagaag daawadayaal warar ku saabsan sargaalkii lala damacsanaa in lagu dilo weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa inoo soo socda hase ahaatee imika waxaanu fiirinaynaa dawladda waddanka Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay dib u dhisi doonto dekedda magaalada Beirut ee waddanka Lebanon iyadoo sidoo kale amirka dalka Qatar uu ku deeqay lacag gargaar ah oo aad u fara badan madaxweyne ku xigeenka waddanka Turkiga Fuad Aktay ayaa shaaciyey kadib kulan uu la qaatay madaxweynaha Lebanon Michel Aoun in waddanka Saudiya uu yahay in uu gacan ka geysto dib u dhiska dekedda Beirut oo ku burburtay qaraxii weynaa ee ka dhacay waddanka dekedda Mersin ee ku taala ee waddankaasi Turkiga gaar ahaan badda Mediterranean-ka ayuu sidoo kale sheegay inuu diyaar u tahay in Lebanon ay ka caawiso adeegyada customka iyo kaydinta shaqnadaha waaweyn ilaa iyo dekedda laga dhisayo madaxweyne ku xigeenka waddankaasi Turkiga waxa uu kala hadalkiisa ku xusay in diyaaradda ambalaasiyada ee Turkiga ay dadka dhaawacyada u qaadi karaan Turkiga si halka loogu daaweeyo mas'uuliyiinta Turkiga ayaa u diray Lebanon koox caafimaad sanad iyo sidoo kale koox howlaha baadigoobka iyo badbaadinta gacanka geysta dhinaca kale amirka waddanka Qatar Tamin bin Hamad Al Thani ayaa 100 milyan oo riyaal ka qadara ugu deeqay Lebanon taas oo ku dhow 14 milyan oo dollar si loogu gargaaro dadkii dhibaatooyinka ka soo gaartay qaraxii ka dhacay Lebanon dawladda Qatar ayaa dalka Lebanon u dirtay koox gurmad degdeg ah dalalka kale ee Carabta ayaa inta badan isha ka daawanaya masiibadii xoognayd ee ka dhacday magaalada Beirut taas oo ka dhalatay kiimiko ku jirtay dekedda magaalada Beirut imika magaalada Muqdisho macluumaad dheeraad ayaa laga helay qaraxii ismiidabinta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan afaafka hore ee xiro ciidan oo ku taala agaarka garoonka ciyaaraha ee sportibada ama stadium Muqdisho qaraxan oo loo adeegsaday gaari laga soo bixiyay waxbaha qarxo oo waday qof nafti hura ayaa waxa lala beegsaday xare ay leeyihiin military ku dhawaa 10 qof ayaa dhimatay waxaana dadka dhintay u badnaayeen askar shacab ayaa sidoo kale ku jiray waxaa dhaawacmay 20 qof oo askar u badan xerada la weeraray waxaa degnaa taliska 12aad ee ciidamada xoogga dalka waana halka laga hago howlgalada ka dhaca kooxda shabaab ee ciidamada dawladda ka fuliyaan koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya laakiin wararka aynu hadda helayno ayaa waxay sheegayaan in weerarka lala damacsanaa taliyaha ciidamada guutada 12aad ee Abriil General Maxamed Axmed Tareedisho oo la sheegay inuu ku wajahay xerada inta uu sandhicin qarax waxaana la soo wariyay inuu ku dhintay darawalkii wada gaarigiisa sidoo kale wuxuu dhaawac halis soo gaaray taliyaha xerada la weeraray oo lagu magacaabay Xasan Maxamuud Graad oo la yiraahdo Xasadho sida xogta aynu ka helayno kooxda shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda qaraxa ayaa sheegtay in ajadahooda ugu weyn uu ahaa inay weeqaan howlgalada ka soconaya qayb ka mid ah Soomaaliya isla mar ahaantaana ay niyadda ka jabiyaan ciidamada xoogga Soomaaliya 13kii bishii hore ee Julaay ayay ahayd markii kooxda shabaab ay sheegtay qara xoogan oo la doonayo in lagu dilo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya oo dhawaa Yuusuf Raage kaas oo ka dhacay inta u dhaxeysa isgoyska Tarabuunka ilaa isbitaalka xoogga dalka ee degmada Hoda qaybii dambe ee wararkeena ayaa soo gaarnay ururka khasaaraha caalamiga ee ICJ la yiraahdo ama International Crisis Group ayaa warbixin ay ka soo saareen xaaladda Soomaaliya waxay ugu hadleen wadahadalada dawladda dhexe iyo sidoo kale Somaliland iyo ujeedada uu ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Biixi Axmed uu gadaal kaga riixiyo kulamada Abiy Axmed ayaa Febraayo la soo dhaafay wuxuu xafiiskiisa ku kulansiyay madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi Cabdi wuxuuna kadib ka shaqeeyay wadahadalada bishii Juun ka dhacay Djibouti ee labada dhinac ee yeesheen oo ay sidoo kale ku lug lahaayeen Mareykanka ka mid uga Yurub Turkiga iyo sidoo kale dawladda Djibouti kooxdan ICG ayaa sheegtay in Abiy Axmed uu leeyahay laba ujeedo oo mid ay tahay gudaha dalkiisa midna ay ku lug leedahay danta uu ka leeyahay Soomaaliya warbixinta waxay sheegaysaa in Itoobiya ay dan dhaqaale ka leedahay Soomaaliya gaar ahaan gobolada Waqooyi ama Somaliland kuwaas oo hadii aanay heshiinin Muqdisho iyo Hargeysa ay adkaan doonto Itoobiya waxay imika xiriir xoogale leedahay dawladda federaalka Soomaaliya oo ay taageero ciidan siiso waxay sidoo kale dan weyn ka leedahay inay xiriir wanaagsan la yeelato Somaliland dekedda Berbera oo ay ku leedahay saami 19,000 ayaa muhiim u ah dalkan oo aan wax badal ahayn Itoobiya iyo isku daygu ku doonayo inuu bad ku helo ayaa lagu yiraahdo warbixinta hase ahaatee way ku adkaan doontaa Itoobiya inay ku guuleysato hadafyadeeda haddii maqaamka siyaasadeed ee Soomaaliland xal loo helin isla markaana ay sii socdaan
cadaawada ka dhaxaysa Hargeysa iyo Muqdisho dib u heshiisiin ay dhex dhigto labada dhinac waxay xaqiijin kartaa in Itoobiya ka caawiso in ay danaheeda dhaqaale ee barbara ay la jaanqaado xiriirka siyaasadeed oo qoto dheer baa lagu yiri warbixinta. Warbixinta kale ee ICG soo saartay waxay ku sheegtay in danta labaad ee Abiy Axmed ay tahay in heshiis dhexmara dowladda federaalka iyo Soomaaliland ku damiyo xiisadda siyaasadeed ee kaga furan gudaha waddanka. Abiy waa nin ay gudaha Itoobiya ku haysato rabshado iyo koox koox guul diblomaasiyadeed oo muuqata waxay wanaajin doontaa sumcaddiisa waxayna sii xoojin doontaa shaqooyinka nabadeed ee uu dhowaanahan ka qabanayo gobolka sida heshiiska uu la galay Eritrea ee uu ku helay abaalmarinta Nobel Peace Prize ayay ku yiraahdeen warbixinta kooxdan International Crisis Group. Ugu dambeyntiina Soomaaliland ayaa waxay heshiis laga qariyay dowladda federaalka Soomaaliya la gashay waddanka Shiinaha. Arrintan waxay walaac ku keeni kartaa xiriirka Shiinaha iyo sidoo kale Soomaaliya. Soomaaliland ayaa shaaciyey in heshiis la seexatay dowladda Shiinaha kaas oo ku saabsan iskaashi dhinacyo kala duwan. Heshiiskan ayaa ka dambeeyay kadib markii wafdi ka socday Shiinaha uu hoggaaminayo wakiilka Shiinaha u qaabilsan iskaashiga Afrika iyo China, Ambassador Zhu Shu, uu safar 3 maalmood qaatay ku tagay magaalada Hargeysa iyagoo la kulmay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Qodobada ay Soomaaliland iyo sidoo kale Shiinaha ku heshiiyeen waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale horumarka. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Soomaaliland ay dhowaan xiriir la samaysay jasiiradda Taiwan oo dalweynaha Shiinaha ka goysa, taasoo ay si weyn uga hortimay dowladda shuuciga ee waddankaasi Shiinaha. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ilaa iyo hadda wax wara ka soo saaray arrintan, iyadoo aan la ogeyn inta labadan ay qayb ka tahay qorshooyinka Soomaaliland ay aqoonsi ugu raadinayso dalalka caalamka.